حق عشان دقة سناتر فرحان علي محمد وسناتر قلمدو حلدمان ندى دولة فدرالك فدرالك حلدمان ندى وسيرة ما لبده هير قلمدو سراكيشة يو أجاسمياشي يدقمونك حنقول سلام سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنت سلامك بعدي هل كان واحد شو وسراكيشي يدتك معملك وجهري بيش الدبلة ما هن شركة عنو شر وقاسي اللقاع السومي نبضون اللقاع السومي برشدة غيبة ذكر اللغاية ري وحالك أنشوغا واسراكيل ما أنتنا واد قران كرتان قواريجت إن لقاة تشان أيو وحي قيستين شالي واد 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 لسعوتان ويقيدوا وحي مركز تردقار لدمع سيهن واد قران كرتان سياس درتيد سراكيشة بيش الدبلي هل كان شوكتا وحما أنت هل كان أفرديان وإن أي دورك أي كليهين خوشة سعوتا أي كغاتان كنتي أنا وحان كميدها داتكي دقال خمركو باللاودي قيبتي هورا داتكي حل دبان نظر كنتي وحان مالين وحان نغور رير يران داتكي كل حيان أنا حل دبان عمر يان كميدهين وحان فيلا يا داتكو اسكو مر أبابل كما قلان aniga tii maan ku jiray waxaan abaabul galnay runtii in nimankan lala dirri doono horan wogeyn gaadiid iyo qalab iyo arursi waxaan ku jirnay muddo 4 sano runtii annagu qalabkana wuu noo diyaarsan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku wuxuu ilaamiyay dagaal iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboladeeda sidaas darteed dagaalkaas xii hore dadkii boodaan ku jirnay markii meeshii la iska daba tagana waxaan niri saan lagu moodi karo maxay yeelay beesha duble dagaalka kuma midaysnay waxaa magnaa xildhibaanada qaar waxaa magnaa saraakiisha qaar sida aan anagu abaabulan lahaan umay sababulayn balaayana afka lagama qariyo beesha duble qabiilaad wey qabiilaadkaasuna xildhibaanay leeyihiin xildhibaanadaasuna waxay abaabulkooda iyo saraakiishooda iyo horumarkooda in ay sida annaga aan waxu bilaawna weli ay qabiyo ka yihiinaa soo baxday inaan isu suganay marka noqotay taas waxay keentay marka maanta in abaabulki inta yar ayuu hadal lahaa beesha dul way maqan tahay ma aanan maqneyn waxaan ku maqneyn abaabul xildhibaanadii kale iyo walaalii kale saraakiishii yara kala tiri hal is cushado annagu hadda intaan wax ku bilownay inaan howlgalka ciidanka garab si karnaan u haysanay laakiin haddana waxaa la yiri baahiyo fiirmay leedahay fiirisn waxaa la leeyahay wax ku galaa la yiri mar haddii xildhibaanadii iyo saraakiishii beesha dul qayb maqan tahay mar haddaan deegaanka aan u socono beeshii murusade ee aan isleenahay magaca unbaan kula bedelnay hal qabiil iyo hal deegaan aannahay ay maqan yihiin taas waxay keentay inaan dagaalkii difaac galno hadda ciidamadii aniga xildhibaan cumar aan ragge horkacay aan ku jirna difaacay ku jiraan ilaahay fadligii maanta waxaad la socotaan haddii midigtu maqantaha bidadu miciin malaha la yidhi haddii beeshii murusada maqanta inaana kaligeena dhaqaa karana noo soo baxday haddii dublaha qayb ka mida maqantaana inaana soco karana noo soo baxday waxaa la socotaan beeshii murusaday oo na laanto dhaqaay karin maaqan waa diyaaradii lixaad iyo tii toddobaad inay gurmadkoodu isdaba joogo inay isqabiila muxuu ahaa u fadhiisteen in xildhibaan kasta qabiilkiisii iyo dadkiisii saraakiishiisii dib u raadsaday inay ganacsatadii dib isu ballansadeen sidaas darteedna ay dagaalka usoo galeen si mugle sidaas si lamidana dudubla inay dib isu wareysteen oo dagaalka hadda u bilaabayaan si mugle maalin dhoweed waxaa madaxweynaha maamul goboleedka galmudug uu gogol dhigay magaalada la yiraahdo dhuusamareeb waa laysugu tegey runtii annaga waxaan ku dagaal tagnay 11 baabuur iyo 130 nin laakiin waajibaadkii markii dublihii kale loo yeeray dib laysu warsaday la kale qabiil qaatay ilaa 28 baabuur iyo 400 oo nin aan ku soo qayb qaadanay haddaan dublanahay taasoo keenaysa in walaalihii kale ee farxaan iyo ragal u horreeyaan iyo doorkii in isla xisaabta keenay timid in qabiil kasta ciidankooda qaato in ciidan kasta uu tignikiidiisa qaato waxaan filayaa maanta sida dublu abaabulan yahay murasadu abaabulan yahay inaan isku filannahay deegaamada aan maanta joogno haddaan 1000 askari oo labada beela iyo 10 tignika 4-6 tignika aan diyaarsanno waxaan filayaa inaan isku filannahay marka sidaas darteed heerabtigay waad garanaysaan dagaalka markii la galo beesha hawiye marka dagaal la galo la yiraahdo waxa la dhihi jiray murasada shakaroorta ha rido
meelaysan ayagu bilaabin awi uma dagaal tagi jirin qaybta dibluhu uga jiraana qaybtaas iyo qayb lamida weeye marka dagaalka hadii la yiraahdo laga hadlo labadan beelood waxay yihiin runtii waad garan kartaa ilaahay baa iga dhaliyay aniga waxaa la yiraahdaa yuusuf geelle ugaas hooyadayna waxaa la yiraahdaa khadija abdulla ugaas waa ugaasyada murusaday ugaasyada dibla asagay dhalay runtii dadka wax badan aan dheerahay waana in labaas reer aan ka dhasho runtii ilaahay baan ugu mahadinayaa wax diriraya ma jiraan annagoo nool haddii alla idmo dad diriraya ma jiraan waxaa dadka isku diraya reer baadiye ahaayeen dadka aan waxbay barteen ganacsiga yeesheen horumari yeesheen sanadka soo socda waxaan rabnaa inaan madaxweynaha soomaaliya dadka noqonaya labada reer ku yimaado haddana ayaan dhowdo aad la socotaan safka hore dadka ku jira yay ku jiraan reer ceelbuur annaga reer ceelbuur aana la yiraa siyaasiyiintanadu waa midaysannahay ciidankana iyo saraakiishoonnadu waa midaysan yihiin deegaankanown waa hal deegaan dhiiggana waysu shubaynaa biidnillaah waana guulaysanaynaa dadka social mediaha labada qabiil isku aflagaadaynaya haddaad artaan shabaab ay u shaqeeyaan shabaabku social media ku jiraa shabaabku wuxuu ku jiraa dadka aflagaadeeya beesha dible halka aan fadhiya walaalahoodana koobaad waa murusade murusadana walaalahooda koobaad waa dudible sidaas darteed waxaan rabaa inay social media maanta ka bacdi in la isticmaalo reer ceelbuur iyo hal qabiil aan la isticmaalin dadka isku diraya iska fiiridaan ma raba inaan intaas in ka badan warku waa badan yahay laakiin waqti gaabanaa lagu jiraa waqti gaaban warkiisu la gaaban runtii madaxweynaha galmudugna maalin dhoweed shirkiisii wuxuu ilaamiyay markay ugu yartahay dhowr kun oo ciidana iyo ugu yaraan 300 oo tignikaa lagu soo kala qaatay qaybaha haddii laysu tagaana waxaan isleeyahay galmudug isku filaa doontaa madaxweynaha jamhuuriyaddan waad garan kartaan meeshuu dagaalka iyo cilaamiska iyo saacad kasta meeshuu taagan yahay walaalayaal cadowgu waa iska dhicin walaalahan waxaan rabaa inaan u sheego saraakiisha dudubla qaaraa maqan siyaasiyiintuna qaaraa maqan sidaas darteed dadku aad u jeeddaan waxaa la yidhi ceel nin qodayaa qabiila biyo ka cabaa shalay markii hore qaybaa gashay maanta qaybaan soo helnay qaybta maqanna waa imaan doonaan haddii alla idmo waxaana rabaa inaan kusoo gebagabeeyo xildhib reerka maanta xildhibaanadu raca horay ku jiraa qabiil kastoo dudublaa waxaa la rabaa inuu xisaabtamo xildhibaankaadi aawa yira tignikadii qabiilkaasoo aawa la yira ciddii xildhibaankaas hadduu mateli karo inuu xildhibaanada ficiin in ka dabageyi karan waxaa la rabaa sanadka dambe inaad doorataan xildhibaankii dabaadi noqdo oo waxaas aamin waayan waxaa la rabaa in laga fiirsado hadday rabtaba aniga ha noqoto marka aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu